daawadeel ku soo dhawaada qaybta labaad ee barnaamij waraysigii aan la yeelay nin maxamed cabdidheere oon qaybtiisii hore kaga hadlaynay qaabkii uu hindisay aasaaska dhibaatooyinka soo maray ilaa ay ka gaareen isgaarsiinta casriga. Qaybta labaad waxaan ku soo qaadan doonaa waxau ka mid noqday maxamed cabdidheere siyaasiyiinta reer Soomaaliya wasiiradii xukuumaddii maxamed ibraahim xaaji cigaal ee xilligaasuu magacaabay waxa uu noqday wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo gaadiidka cirka. waxaanu ka mid ahaa wasiirada ugu awoodda badnaa uguna dhadhowaa madaxweyne maxamed xaaji ibraahim cigaal. maxamed, waxaad ka mid ahay wasiiradii xilligaasi madaxweyne cigaal. xilli adag, duruuf adag, waqti adag, mucaarad xoogeeda kasoo horjeeday, dhaqaale la-aan, bal maxaad ku xasuusataa dhibaatooyinka xilligaasi aad wasiirka ahayd iyo sidii aad ku shaqeyn jirteen? bismillaahi raxmaan raxiim. kiisa weyn awood ilaahay baa helay. anigu wasiirada meesha waxaa joogtay qamaamuur, ilaahayna haystay jaamac gaas baa joogay. jaamacgaas macaawiye? haa, ilaahayna haystay belal baa joogay. oo booliiska ha? maya wasiir ahaa. haa, booliis buu ahaan jiray. wasiir buu ahaa? markaa wasiir buu ahaa. waxaa joogay axmed yuusuf dacaale. waxaa joogay wasiirada kuma tirin karo, gees baa joogay. markaa wasiiro qamaamuuro oon caruurtoodiini ya ayaa joogay. qolooyinkaanu isku dhadhaweyn waxay ahaayeen cabdilaahi maxamed ducaale iyo iskuujiil iyo cabdow daahir iyo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo wasiirkeena informationka imika ina cali koore iyo markaa waqti adag bay ahayd. waa run waan kuu sheegay de mushaarkay qaadan jireen wasiiradu wasiirada de adigu waxay iska ahayd volunteer yaa iska wuxuu qabso ku shaqeynaya dadka shaqaalaha oo dhan baana caynka ahaa. shaqaalaha dalka ka shaqeynaya oo dhan ayaa caynka ahaa. Soomaaliland dadkeedu waa dad wanaagsan, way u samreen. maanta inay halkana marayaan soo gaadhaan mucaaradku wuxuu u wanaagsan yahay horta weligaa lahaa mucaarad hadiidi dowladdu wanaagsan ninka kursiga ku fadhiya ayuu u wanaagsan yahay mucaaradku. haddaanu mucaaradku ahayn dembid wax burburinaya. mucaaradku waxa weeye in ay yeeshaan briga asxaabtani may jirin, markaasaa udub ba ugu horreysay xisbi la sameeyay. maalintan weydiiyey ilaahay unaxariistay adeer asxaabtii maxaad u sameyn weydiiy cigaal ilaahay unaxariistay niman buu ii tilmaamay baarlamaan buu jiray. wuxuu kuwaasaa ku fadhi kuwaasaa ayaa ku fadhiya ogolayn in la sameeyo. haa, dee kasoo horjeeda iyagii baan doontay anigu, balse aan u geeyey qaar. adigu sidii baa lagu sameeyey xisaabtii. waxaan ku yidhi mucaaradadu markaa inay adkaato noqoto wasiir walba la daba dhigo shadow ministry ama hadkeyn ministry in loo sameeyo wasaarada ay u sameeyaan xisaabta mucaaradka ayaa haboon. oo ninkaasi ninkaa wasaarada haysta khaladkiisa ilaaliyo una sheego de wuxuu ku seexdaa maaha inaad daliil u sheegto dhinaca ka eegto. haa, de inaad dhinac ka eegto maaha, inaad daliil u sheegto maahe, waa inaad daliisha ku dartaa xalkeedii ila mushkiladan xal lahayn ma jirtay. markaa kaysow waxyaaba badan waxaa noogu adkaa berigii salaadiintu burcana ay isku urursadeen shirki burca ku yeesheen. haa, halkanna yimaadeen halkaa lagaga hortegay oo barkhaldeen
dadna gurigaas la doon baray waa kuwii xarunta ka samaystay. Adigu qaraar bay soo saaray kaa nin ka mid ah salaadiinta ayaa aniga nin kale wasiirana loo diray beriga inuu xigaadahaadna xisan noo diray. Dadna su-aal baan weydiinay, miyaad tidhaahdeen dowladda waanu kala noqonnay? De dowladda ficlan awood bay lahaayeen salaadiintu, waayo xataa guurtida iyagaa magacaabay. Kalsoonidii hay-adda ugu sareysa dalka waa annaga, kalsoonidiina dowladda waanu kala noqonnay. Laakiin way qoreen warqada caynkaas. Dendot habeenkii yaa loo weeraray dowladda waxay leedahay, laakiin annagu ninka suldaankiina loo diray subaxaanu ballansanay inaanu madaxweyne oo madaxweynuhuna doonayay isaga iyo xukuumadda iyo salaadiintan inuu aanu wax rabnay inuu na dhexdhexaadiyo. Laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin waxyaaba aanu ku guuleysanay wax ka mid ahaa, waayo dalkana dhibaato uma baahnayn dambe in la koobo. At the same time gurigii inaan la weerarin, laakiin cagadandanta iyo ergada laysu raaciyo. Markii dambe aniga iyona cabdimalow maxamuud allah yarxamu ayaa suldaan bare iyo madaxweyne isu geynay weerarkii ka bacdi. Laakiin ergada aad tagteen idinku aan dhammaystirin baa ayay haa. Hadduu markaa ogaan lahayn inuu warqadaa qoreen ya idinkan jawaabtii celin, anagu jawaabtii celin subaxa sideeda inaanu isu tagaa ayaa warqadii soo baxday. Dowladdu gaadhay madaxweyneha marka utagteenna waxa liwaatan aniga cabdicali maadi baan nahay ilaah unaxariistay aan sheegay de horta arrinkii saas ayuu ku dhammaaday. Waa la weeraray, waa la xirxiray, salaadiintii waa la soo daayay, waa la wada hadlay, waa la wada hadlay. Ha waa tani halkaas waxay kusoo gaadhay wadahadal iyo isu tanaasil iyo isu turid, taasaana ilaahay inagu barwaaqeeyo ilaahay yaa inuu inagu wado. Dhibaatada kankatan waxa weeye bayaanka ay soo saareen markaas, dhibaatada markaa soo saareen waa dadka government under the government, dowlad koos jirta ma shaqeynayso. Imika de hay-adda ugu sareysa dalkeenna waxa weeye guurta. Haddii guurta tira dowladda waan kala noqdo madaxweynaha la doortay baxay waa buuqii khaylo. Maxamed, waxa kaloo jirtay xilli la yidhi waa madaxweyne Cigaal waa kii dowlad jiray Puntland baa la sameeyey. Madaxweynaha Puntland markaa Cabdiallaah waxa Cabdiallaah Yuusuf ahay wuxuu xilli la soo sameeyey madaxweyne Cigaal. Arrintan maxaad arrintaan yar baan ka tiftiiminaya. Dhowr goor buu dhowr qof buu soo diray Cigaal ilaahay u naxariistee ninka la yidhaahdo Marina Cabdiallaah Yuusuf. Haa, Marina Cabdirashiid. Cabdirashiid haa, ninka ra-iisul wasaaraha jira ma ninka leh ayna Cabdirashiid Cabdiallaah Yuusuf soo diray mar wuxuu soo diray inaa shari mar labaad haa wax soo diray Cabdiallaah Yuusuf. Marka aniga u geeyay Cigaal ashari oo ah farinti Cabdiallaah Yuusuf la taliyay sanaha ha waan garta ashari aan anigana marka gaal nahay ayaa halkan yimi oo u sida farinta iyo warqada iyo shigi madaxweyne doona sidaayay anigu assistance kaas umaysanay. Laakiin markii dambe aad daba gashay fariimahan iyo ergadan soo diray Cabdiallaah Yuusuf, maxay salka ku haysay? Wax ku saabsan in ama ka fikirkayga aniga shaqsiga ama aan dowladda samayno ama Soomaali ba daa adigu xukun soo celinna. Markaa de Cigaalna halkaa wuxuu ka taagnaa ilaah u naxariistay golo annaga fadhin uu yidhi arka qolo yidhaahda ayuu yidhi gidigin hataa tagtaan anigu tegi maayo. Waa dee cid Soomaali laan oo dhibaatada isaga soo gaadhay Soomaalinimo ka badnayd mil jirin
soo ra-iisul wasaaraha baa la yidhi baalkii noqo uu daxyad noqday intaasoo sannadood buu ku xujinaa jeel ku jiray markaa siyaasi ka dhibaato badnaa taa soo martay weliba de markuu yidhi aan ka noqono meesha in ay isku dhaarsadeen in la wada risaan gareeyo de wuu risaan gareeyey isagu shaqaal ismaaciil yacquub wuu risaan gareeyey axmed kiise wuu risaan gareeyey de qoleyn kulun baa weydaartay markaa waxaan la yaabaa dhallinyarada dhallinyaro ama aan de ogeyn waxaan dalkan iyo halkan maraya ku dhashay uun isdhibaa ku dhashay uun somalilan oo dacaynkaas oo socota oo yaa dhibaataanay jirino ya lakiin dhib baa loo soo maray ha dhib baa loo soo maray xilligaa dowladiina mucaaradka ugu adka waxay ahayn nimankii korneylada ahaa ee mujaahidiinta ah in cigaal ay dhib badan isla muteen oo dhowr jeer oran jiray lugahay haystaan waxbaan ka qaban kari waayey bal siduu uga dabaalan jiray xilligaa iyo duruufta adag iyo mucaaradka xilligaasi ahaa nimankii dalka usoo halgamay doctor ruug cadaab ahaa ilaahay u naxariis shaksiyad moogtay dee siyaasadda laguma soo dhasho iskuulna lagama way ku caawin kartaa hadde inaad barato politics laakiin dee kama dhigi karto siyaasi gaara guul gaara kama dhigi karto isagu ilaahay u naxariistee dadkana wuu yaqaanay aniga fashinka maxuu geeyey ya dadka muxuu garanayaa abiyaashu dadka muu garanaya badankood marka waxa weeye wuxuu uga dabaashay horta marka hore saraakiishan war heroiska laakiin wasiirka meelan ka dhigay xilkawadadhiibay ta markii dambena wuxuu uga dabaashay inuu duca qaba meela sii daayo ha markii dadkiis baray ma garatay de way isyaqaaneen dadka m oranmaaye markaase dadka way isyaqaaneen nimankana waa ninkii dadkan usoo dagaalamay ee ya markii dambe qofku haddii loo dhiibo xil oo xilka laga eriyo hadduu dhaliil arko intuu xilka joogo ama waa inuu risaan gareeyo ama isagoo xilka fadhiya waa inuu sheegaa hadduu dibadda u baxo weliba taas anigu wasiiradayadii waxaan ku ammaanayaa nin baan ku ammaanayaa waqtigaanu joognay maalin baa bajetka dalkaa laga hadlayay markaa su-aal baan weydiiyey golihii waxaan ku idhi anigu intaasaan ka soo saaray erabadada kaduna intaasi ka soo saartay de erbot iyo sii boor soo ma intaa anigu maaliyaddan u xareeyey meeday tani wasiirka yidhi ha looga jawaabay maa taqaana cabdilaxadar walbu ha ya waa laakiin waqtigii bay ahayd riyaale saasuu kaga dabaashay horta iyaguna hoos u dhaceen awoodahoodii xilligaasi taa way ogsanaayeen inay dalka xoreeyeen in cigaalna wuxuunbay u arkayeen markaa odagay keensadeen may odagay keenseen si kale anigu fikir kale aan qabaa in cigaalna aan iyagu keenin inaan iyagu keenin waxaan qabaa aniga cigaal inuu keenay cabdiraxmaan axmed oo u yeeray waayo isaguna snm la tashanin oo ama golihi dhexe la tashan snm ayuu yidhi odayaashiisan ku wareejiyey markaa muxuu talabaad shirkii bahalkii mee shirkii aad sababa soomaalida laysugu yeeray dee snm uu ahayn maxamed xashuran ilaha u naxariistay isagaana loo dira isagaana delegationkii ka haystay cabdiraxmaan tuul baa diray de inuu ka haystaabay ahayd ra-iisal baarlamaanka iyo ra-iisal baarlamanka iyuu ahaa inuu magaagsan ma tiray inuu magaagsan buu ahaa qanimo saaxiib isku xidhan ma ahaayeen wax de taas inay guri ku wada koreen micid baa ay ka saaran tahay ya waa la wada ogyahay marka baarlamaanka is sharaxay de nima
ambasador badan baa soo saaray baarlamaanka markuu isku prime minister ka cid kaliya ku celiyay wiil baashi waxa Cabdiraxmaan Xaali buu ambasadorkiis Sudan ee Ethiopia ee Sudan ha marka in dalkan inkastoo waxa badan la kala declassify garayn karo prime kala sii deyn karo laakiin dadkan waa dalkan waa loo shaqeeyay dad badan xilligan maxaa ka qabtay wasiirada madaarada maxaa sa shaqeyn jiray waxaan ka qabtay madaarada waqtiga horta laba wasiir bay horay maash waqtigii dhibaatadu jirtay alaawn haystay oday baa igu horreeyay naalisiisu aan hayaan naalisiisina sheegayn laba wasiir baa ka horreeyay maxamed aan waxaan bedelay Abdullahi Maxamed Cali in markaas si wanaagsan meel soo deeg gaarsiin dadku waxyaabo badan bay ku canaaniyeen laakiin he was right saxbuuha gawaari dabdamiska oo sakinaana in soo iibiyey gawaari dabdamiska dalab baa lagu ayaa lagu yimi ayaa lagu dhisaa ee wax maradada la dhigo maaha sida gaariga Land Cruiserka ama baalka maaha marka gawaari wanaagsan oo marka airbotyada in airbotyada pilotku iyadoon air traffic controller jirin wuu fadhiisan karaa wuu dul maraya airbotka laakiin iyadoon dabdamis jirin waa dhibaato hadaanu dee riski iska qaadanay wixii aan training ayaana wax walba dabdamiska airbotka iyo kan civil defense ee guriga isku mid maaha kan waxa laga yaabaa gurigaas gubanaya in ama qof ku nool yahay ama laba qof ku nool yahay ama shan qof ku nool yahay laakiin diyaarad boqol qof sida waqtarteeda la marka halkaas wal ka shaqeynayso diyaaraddii kacda weynad ka naxda tii guuxda weynad ya talo maxaa airbotka inuu googaan yahay ani waxaan keenay simit iyo aggregate isku jay isku qaldan oo loogu talagalay markaa diyaaraddu lugaa diyaaradda halkana diyaaradda oo DC-3 oo ah 20 baa loogu talagalay mis 19 mid 16 taayirada ku dhufanaysa way goynaysaa meeshaga wala degaysa markaa in daamurka degdeg ah la mariyo ayaan keenay horta waxaan ku tamaniyay inaan Soomaaliya kala wareego airspace nin 28 diyaaradood leh oo qadariya oo ninkii qadariya founderkeeda ahaa oo sharjo kule terminal ayaanu tegey dena consul ayuu lasoo siiyey waaga markaa waxaanu sameyneynay in waxaan u yaadhay ilaahay waxa samayn doonto geeriyooda ilaahay waxa sanaasi ahmed cumar xagga dabla iyo saqiiray ilaahay qudradooda runtii abdi cali bishiye marka waxaan soo ururiyay dadkii dameeshan ehelka u ahaa ama pilotska ahaa ama air traffic controllerska ahaa iyo dhallinyaradii dambe ee markaa la training gareeyey waan qaar ku arkay iyagoo Toronto airport ka shaqeeya maanta inkastoo ehelkooda inay joogaan imisa madaar baa ku shaqeyn jireen waxay shaqeyn jiray kaboorame kaargeysa kala beero xidhnaayo marka aan idhi fry dabeedna aan idhi macmiraadiisa mise furninkiisa reer gabiile macmiraadiisa idinka leh aniga igu furitaan laakiin furitaankiisa aniga way iga furayn bahashi berbera berbera markaa berbera iyada diyaaradda chaadka ee boosaaso
fiisa jaadka ayaa soo noqodkeeda waxay fursan jirtay xeerkaaw tinna berberi ka qaadan jirtay sidaalka quraana markaa waxa jiray hilib wuxuu hilibka awlaadiyo ayaa jirtay markaa diyaaradu intay fariisato yatii jaadka ha ayay saasu u shaqayn jirtay خلاص عنود ما شغيني. لاس عنود بس كده هو فريسين شري مرة كقارن. تيارده. تيارده داعين شاتك. أنت فريستو لاس عنود تويدنا بوساسو هي غير جابك كده مين شت. لكن ما نتدار تيجي شرين برأيو بربرة. وتيجي تدار وحلي جامن أول دارك تيجي شرين. تيجي شت تيار كابك. مركي كتير ما دو إن. بوساسو. بوساسو يو. غير جاب. هي غير جاب هي قال كهي حقها. أي فريسينج أي فريسينج أركاب قاعد شت مرنا وابدأ دالا بدي كريت وإلى أي إلترينكو أي بربرة بربرة أفريقيا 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 قلت إني إن صعبته إن كلب تيجي ندوة كرتين أو فعلا اللي تكوي دي ويان أيا ويقولي ويقولي دالا أنت دكتي بعشرة دنا وجرتي تبوتي marka wuxuu yiri waxa la yiri mareekan baa u baneenaysan meeshan ka warramo ma san ku yiri su'aal yar oo jawaab yar oo kooban baan siiyo waan ku yiri laydiin baahan biyo kale adka soo xanoo qabanaysa ya adka soo xanoo qabanaysa u baahan maxaad uga jeedaa ma san yiri waan su'aal jawaab tuu ku dhimin ya adad garanaysi ha تیار دیم که اخوری استعیر اینوش غیز اعتمادا این استاد دلکا نحلی گذاشت وقتی ما دال ایرلاینز بهت سامهای؟ ها دال ایرلاینز بهت. گرومین است سواد فریزاتا. آه واه این که اتی بنتافیا. بنتافیا. آه. لکن تی لغو دیه دل لغو شوری. اس نخو خماری. داله لا. داد کی سوگی؟ سوگی داد کی این dadkii dibadda iyo dadkii maniga iyo gudaha khamaaray isku xidhay daleeyd ha dhaqaalintii laba ka soo gali jiray madad gudaha wasiirada ka sheegtay dakhligaaga badnaa ha doorto madar ka ugu shaqeyn ugooyin dakhliga badnaa waa kargeysuha waa kargeysi de kamis dig jirin deyarado kaliya ma hayo handalinka iyo kargeysu digiya de kargeysu baad digiya customers kala soo saaraya wax ya marka ee waxay lima kadan ba marka dhaqaalaha ay laga hadlayo ee bajetka dalka ee Hargeysa airport ya in airportu as a whole and dhaqaal soo saaraan dhaqaal soo saaraya laakiin waxa aanu baahanay tii diyaaradii gobolada u bixlayd waayo dhaqaalaheena aan gido ka yar kor local ka waa arin haysta maanta il biyo baahanay local ka tii diyaaradii local ka baa inuu baahanay xilliga imisa sano laga joogay xilliga dhowr iyo labaatan sano ka bacdi oo xilligaas lixda airport shaqeynayeen airportka burca waa xidhan yahay ceergaaw ma shaqeyso laasaro ma shaqeyso booro ma shaqeyso ana ku ramaya meel mushkiladii dhibaato ahayn si aanay ku shaqeynin baan ku sheegay dhibaatada xalkeedan ku sheegay hayfta soomaa haa xilliga uu shaqeynayeen ay ku shaqeynayeen baan ku sheegay beriga nabadgelyadu waxaan ka ahayd waadkad chaadku haddaad gaari lacag qaado beriga iyo haddaad gaari chaad qaado gaari lacag ka buuxdo haddaad qaado chaadka khaalisaysna may iskaartu muu baahanayn iyo ciidan ku ilaaliya laakiin gaari chaad haddaad qaado nadarkii diyaaradda ma kasoo gudbo leysa dirnabe ama aad sababo chaad siste maya waayo de laamiyadiina waynu samaysanay bilishadii go'aanka weyn laakiin tartan chaad baa jiray xilligaas oo kale ya tartan chaad imika buu jiray ayaa jiray oo imika buu sida loo fakarayo marka dhulka lagu kala dheereenayay sida loo kala xarifnaa diyaarada loo kala kirisan jiray imika buu laakiin macna waxaan u jeedaa lixdi gobol xilliga ka shaqeynaysay wada istaana soomaa ee maanta wada casri ahaadana wada shaqeeyaan oo loo kala kaad sheegaysay diyaaradaas oo ay burciye boorno loo kala raaco halkan loo kala raaco mala hadalkaygi dibadda ugu noqoto chaad صدحوا فلك كا بين باشي ايربورت كبرعو
iyo ka laascaanood iyo ka boosaasood oo ta Soomaaliland baahayn iyo ka eer gaabood diyaaradda geysa ee fariisata marka laga reebo taabur ay qaata iyo taa kaari googan oo aan marmar fariiso layskeeda berbera marka laga reebo iyo reviewing ka laga qaadanayo in shidaalka laga qaadanayo berbera intu waxay ku taxa luqan chat iyo nabadgelyada aan ka jirin dariiqa iyo wadada laakiin hawdku ma jiraa Soomaa ya hawdku ma jiraa qaad ku Soomaaheen hawdka kamera hasaalax lagu cashuur jiray oo dunida lagu cashuur jiray bulaa lagu cashuur jiray shirkada hawd kamera shirkada qaad ku jiraa way koomnaayeen ma shirkada hawd kamera waxa weeye ka dusha ya kelinka sanad ee soo xigay dad Soomaali ah chatkay cunayeen aya halka mara laakiin buraa noogu ma jiraa sometimes mun bani jiray laakiin hadii goor wax ka soo horreen jiray ka diyaarada kana farashana marka hadda laakiin diyaaradu bil aan walba ay Soomaali laga ma faa'iideysan diyaaradu waa ay ku Ruushka burburow laga faa'iideysan adduunyadii baba mabnuucday meel ay u degaan ay waay meel laga marka bariga inaga nasu noqonay en laakiin anigu ku wiib banki soo keyay ee rigaabo en inkastoo awari jirtay inkastoo buurtaanay awar ay kaas kubadnay laakiin dib yaraan baa jirtay Soomaaliland waan qushay inta aan qushay u tagay Soomaaliland ee rigaabo safarkeed wax ku soo noqon doona laakiin kelmadda su'aashad ka wareegaysa wajiga wax weeye xilki aad soo gaarsiiseen maanta in laga sii wado lamoonka xilliga 20 sano halka airportada taagnaayeen maanta waxa ka hooseeya marka ka caasimada kale garheebo anigu mid baan ku sheegay boor ma laha oo qeynaysa mid baan ku sheegay hadduu ilaahay airportu qaar baa u jira 80 km magaalooyinka labada madaare imika lacagta badan inagaga baxday ee duuduna inala dhistay mochi erg laba meelood mochi meel kale oo inuu airport uga baahanahay mowduuyin wanaagsan waa far hada mise airport midba boorima waxaynu uga baahanahay wadaa far hada oo highway quraan waxaan uga baahanahay wadada abraxad oo highway laakiin labada diyaarad loo koodo dakhil qaado oo loo baahan in la gaaro casriga Soomaad oo dhan haa laba meelood ma u baahan dabuur ma u baahan tabuur ma u baahan ma u baahan labada waa magaalo waaweyn waa magaalo waaweyn laakiin hadii aan wadooyinka sameysano jidadka shilal badan baa ka dhaca laakiin diyaaradu ka hor urta diyaaradu baa yada ka shirin waay mar 10 time laakiin ma kale yara koobad Soomaa ima khashilalkan gaadiid ka dhacay waqtay haya hadii afar had ahaan lahayn waxaan kaas laakiin tan afarta had gaarayno Soomaad diyaarad yar yar si samaysan airport yar ima ka soo naxsad 300 lixda afarta 300 dhawdhaw ay waxaan jeedaa inta la gaaray afarta had in diyaarad yar si samaysan inteeba dhawf kartaa diyaarad aya taym khadam burad doonayo inta jidka marayo waan tigir baan qosla hadaan buur ma doonayo adigu hadduu soo kanada ka timid hal qiraa hal kanada dad ku baran lahayd waliba ciil kan diyaarad ba may arag ay raacaan samoogid marka ma jeeyeen ciil ka yaray turist ba kale laga dhigi lahaa